xildhibaan axmed maxamed cabtoosh oo ka mid a golaha deegaanka degmada buurama oo maanta waraysi igu siiyey hoteelka haldoor ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida uu arko baaqii dhowaan ka soo yeelay bulshada gobolka awdal ee ku tacalluqay arrimaha saami qaybsiga ayaa waxa uu arrintaas ku tilmaamay in dowladda soomaaliland ay ku qasban tahay inay shacabka gobolka awdal ay dhegaysato xildhibaan axmed maxamed cabtoosh oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi de horta runtii waxaan u arkaa dadweynaha awdal sida ay leeyihiin u bay noqon doontaa waxba cid dhegaysatana looma baahna cid aan dhegaysan doonina looma baahna dadweynuhu iyagaa iskale go'aanka ugu dambeeya iyo go'aan kasta iyo masiirkooda iyagaa ka hadli kara loogama soo go'aamin karo madaxtooyada iyo saddex xisbi toonana waa ree awdal ay hadleen sida ay u hadleen baanay ku eeg tahay cidala cid ay noshash iyo wadahadal ay kala galayaan ma jirto hawshaasina waxay ku dhan tahay oo aan hadal dambe uga noolayn bayaankii laga akhriyey maalinta dhaweyd ee madashii kulmisay aqoonyahan haween dhalin salaadiin xildhibaanada golaha labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtida deegaanka iyo guud ahaan adeer cid u dambayso oo war dambe uu ka nool yahay ma jirto bayaankii bayna ku xidhan tahay marka dhinac loo eego bulshada gobolka awdal laba ayay u kala qaybsayeen qaar waxay yidhaahdeen doorashadan ugeleynna qaarna waxay yidhaahdeen awood qaybsiga saami qaybsiga ilaa wax laga qabto oo la saxo annagu doorasho geli mayno arrintaasi iyadu siday kuula muuqataa ka xildhibaan ahaan hadde horta ma kala qaybsan dadku waa khaldin waxa weyaan ummadda ree awdal waa isku raacday waa go'aan midaysan oo mida ayay qaadatay soomaaliya ama ummadahana lagama waayo kulli shakhsiyaad iyo laba garab mara go'aanada ay ummaddu qaadato laakiin anigu ma arkay mana muuqato mana taallo wax kala qaybsanaan la idhahda runtii waxaana weeyaan ree awdal majoritigooda waxay isu raaceen in bahashaasi ilaa abood qaybsiga la saxo inaan wax ka suuragaloo kale aan jiri karin shakhsiyaad meelaha ka hadla way jirayaan mid iyo laba iyo saddex lama soo qaadanayowaa salaadiin way jiri kartaa shakhsiyaad wuu jiri karaa waxaas waa shakhsiyaad laakiin majoritiga la qaadanaya wallaahi annagaa laxjeclo ka qabna dalka oo billaahi annagaa laxjeclo ka qabna inaanay la xujeclo ka qabin oy taladaada qalloocinayaan oy taladaada xumaynayaan kuwa ree awdale beenta kuu sheegaya ee kula annagaa soo mustafayn warma mustafayn karaan reer awdal way ka koreen ree awdal waxa way ka koreen madaxweyne way ka koreen ree awdal waxaa laakiin xildhibaan su-aal baan ku weydiinaya aan kaa dhex galo arrinta aad leedahay labada siyaasi ee muuse gwag jooga ree awdal ma mustafayn karaan aad leedahay sow gobolka awdal cidda siyaasadda ku matashaaso maaha siyaasiyiinta hargeysa joogta may yaa matalan markaa ree awdal adeer sharciyanaan kuu sheego dastuuriyanaan kuu sheego ree awdal cid baa matashay waa 13 xildhibaan ee laga soo doortay gobolka awdal ma matalaan inamada shaqaalaha wasiiradu ma matalaan inamada meelahan cashada ugu qaadqaadaya dadku ree awdal waxa matalaa waa 13 xildhibaan baa gobolka awdal taladeeda matalaa hadday dastuuriya tahay iyo hadday hawl kale tahayba cidda keliya ee matashaa waa 13 xildhibaan haddaanu qofku sharciyan garanayn haddaanu waxaan aqoon u lahayn de dadka ha weydiiyaan waxaa fahmaya garanaya adeer waxa matalaa waxa weeyaan maaha labadan beenaalayaasha ee dadku meelahan hoos joogjooge waa dadka 13 xildhibaan baa matalaa 13 xildhibaan soo waqtiga ugu dhammaaday goormay matalayaa markaa dadku maadaama waqtiga ugu dhammaaday doorasho la isku diyaarinayo hadda siyaasiyiintii gobolkae waaweynaa oo madaxweyne ku-xigeenka ka mid ahay oo wasiiradu ay ka mid yihiin ayaa iminka ummaddooda ku hagaya halka ay doonayaan soo lama odhan karo adeer waxa weeyaan horta cidda matalaysa 13 xildhibaan iyana marnaba kaa khaldamin inaad dhallinyaraa tahay nawariyaa tahay inaad kala garato ayaan ku fahamsiinaya waxa weya 13 xildhibaan baa arrinta gobolka iyo talada gobolka ka hadli karaa kama hadli karaasa wasiiradu wasiirada annagu ixtiraam bay naga mudan yihiin niman ixtiraam naga mudanwey dhammaan ixtiraam bay naga mudan yihiin madaxweyne ku-xigeenku ixtiraam naga mudan yahay dhammaan ixtiraam bay naga mudan yihiin laakiin ma matali karaan siyaasadda ummaddana kama hadli karaan laakiin siyaasadda madaxweyne ayagu ka hadli karaan iyagu siyaasadda madaxweyneha ay matalaan waa inaan kala garanno waa inaanay iskaga keen khaldamin nuux kadiya TV-ga caalamiga star buurama